qalbiga micnihiisu waa wadnaha ereyga qalbigana waa afka carabiga afka soomaaligana waa wadnaha walaashiin ismahaan khaliif iyada oo aad iyo aad uga helaysa wadnaha ayay idinkugu soconaysaa ka hadalka xagga dhakhtarka qalbiga kusoo dhawaada mar kale channelkeeni ahaa toosinta garaadka iyo barashada xigmadda iyo walaashiini ismahaan khaliif cali oo mar kale idiin sidaa wax tayo leh oo qalbada urun waxaan rabaa inaan idinkugu socdo qalbiga ama wadnaha nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisyo fara badan ayaa ka sugnaaday xadiisyadaas uu noogu sheegay in uu yahay qalbiga waxa ugu fiican inuu yahay hodantinimadana ay tahay qalbiga qofka hodan waxaa laga noqdaa qalbiga caafimaadka waxaa laga helaa qalbigaagu hadduu caafimaado ama wadnahaaga jirkaaga oo dhan wuu caafimaadaya marka waxaan rabaa inaa caawo idinkugu socdo qalbiga xun wadnahaaga muxuu ku xumaan karaa wax ka mid maadaama uu cashirkan wadnaha ahayn wax la dhayalsado ama ahayn wax hal maalin ama 2 beri ama 100 maalmood lagu bixin karo cashirkiisa yahayna wax aad iyo aad u balaaran yahayna wax bulshadeena maanta Soomaalida aad iyo aad ugu baahan yihiin maxaa yeelay noloshaada waxa ugu muhiimsan inay hagaagtaa waa in uu wadnahaaga markuu hagaago ayuu jirkaaga caafimaadaya markuu jirkaaga caafimaadana noloshaada ayaa caafimaadayso ilaah xaggiisana wax fiican ayaa ku jiraya sida ay ka sugnaatay nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisyo fara badan ayaa nabigeena ka sugnaa anigu sheekad miya xaggaas xadiisyada idinkagama soo galaayo laakiin nabiga wax fara badan wuxuu yiri wax oo aayad ayaa jirta xataa oo quraanka ku sugan oo dhahayso yawma laa yanfacu maalan walaa banuunan ilaa man ata Allah biqalbi saliim qofka binu aadanka maalinta qiyaamaha markuu ilaahay hortiisa soo istaagana waxa la fiirinaya ilaahay u daalacanayo waa qalbigaaga waa wadnahaaga ogaada nolosha oo dhan inaa adduunka ku guulaysatid aakhirana jannadii aadid haddaad doonaysid walaal qaaliyow walaashaa ismahaan iyadoo wadnaheeda ka hadlaysa waxay ku leedahay walaal ku dadaal nadaafada qalbiga maantase qof haystaa in ay yar tahay qalbiga qiimeeya qalbiga qiimo u yeel qalbigaaga qaaya fiican iyo meel sare saar qalbigaaga ha geynin qashinka ha dhex dhigin qurunka sida aad dharkaaga u ilaashatid ka daran qalbadaada u ilaasho walaalayaal waxaan rabaa maanta wax yar inaan idinkugu socdo waxaan idinkaga dhigi doonaa sida iigu noqoto ayaa idinkugu soo gelin doonaa qalbi xumida qalbiga xun calaamadihiisa marka qofka muslimka inuu iska ilaaliyo maadaama uu ilaahay yiri quraankiisa nagu yiri nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay subxaanallah in qalbiga wax kasta waa in amaanta dhan adiga imtixaan isku haysaa maaha dadka inaan ku mashquushid waa adiga muhiimadda waa adiga ayaa muhiima adiga waxaad tahay qof qaaliya waxaad tahay ilaah ayaa ku soo dirsaday adduunka ilaah ayaa kuu soo dirsaday waxaa lagu soo diray adduunka inaad kusoo ziyaadaysid oodan dhibaato dadka gaarsiin oo horumar gaarsiisid nafsadaada dadkan wax u qaban kartid marka qalbadaada miisaan ay waxay ku leedahay walaashaa qalbadaada miisaan mar walba waxaana ku miisaantaa xanuunka ay kugu haysa ayaa cudurkaaga ku garanaysaa qalbadaada iyo wadnahaaga waa in uu nadiif ahaadaa ha ka shaqeyn wax kale ha ku mashquulin adduunyo ha ku mashquulin dadka ha ku mashquulin nin iyo naag ha ku mashquulin ilmahaaga wax kuu aakhiro kuu ordayay kuu hiilinaya ma jirto adduunka xataa lagaaga tagaya dadka adduunkay waxba kuu qabanayninba aakhiro xaggee joogtaa ha ku mashquulin qabiilka waxaas oo dhan waa wasaqeynayaan waxa xataa fiiri aayadaha quraanka oo ku sugan intaas goor ayay ka sugnaatay dadka ugu horeeya
dadkaaga ayaaba ku dayici karaba adduunkay kugu dayacayaan dadkaaga aakhira xaggee joogtaa marka walaalayaal waxa ugu qiimaha badan adduunka aa haysatid waa adiga inaa maanta nooshahay wadnahaagana aa ka shaqaysid nadiifisid noloshaada guushaada adduun iyo aakhirane iyo hadiyadahaaga oo dhanna ay ku sugan yihiin wadnahaaga ayay hadiyadahaaga ku sugan yihiin wadnahaaga markuu nadiif noqdo waxaa kasoo baxaya hadiyado fara badan wax kasta fudeedu ku noqonaya wax kasta fudeedu ku noqonaya waxaad noqonaysaa qof firfircoon caafimaad leh qofna maamulin lana maamuli karin free ah subxaan allah anaga maanta waxaa isku haysanaa badankeena inaan free manihin qof kasta meelaa lagaga dhegan yahay marka waxa kugu dhegan oo dhan adiga ayaa u siisay waxaana u siisay dadka ogolaansho ugu siinaysaa wadnahaaga ayaa xanuunsan waxa ugu muhiimsan inaad dadka wax tartid ilmahaaga guuleystaan noloshaada guuleysatid wax kasta horumar ku gaartay hadaarati walaalayaal qalbada xumida iska miisaan waxaana ku miisaamaysaa mar walba uu wadnahaaga ku danqadaa hadduu xasad yahay adi isku noqo maxaa xasad u tahay hadduu miseer yahay maxaan u miseertay haddaa wax halaysa kugu soo noqonaya dadka iyo cafiya dheh haddaa dadka wax adiga ay kaa haleeyeen oo dhibsanaysa sidaas oo kale ama hadaa haleysay ama waa lagaa haleeyay labadaba hadduu kugu soo noqda cafi haddaa cafin karin uu soo noqonaysa dadka weydiisa cafi haddii kaleetane waa in aad adigane dadka cafisaa adigane lagu cafiyaa haddaa wax haleysay oo ilaahay kugu ogyahay maxaa yeelay dadka inta adduunka noosha inaa cafis weydiisatid marka maanta qaybtan oo qalbi xumida waxyaabaha qalbada badanaa nadiifiya qayb ka mid ah ayaa hal idinkugu soo qaadi doonaa marka ogow tan maanta waxaan kugu soo gabagabeynaya in aad muhiim tahay qalbadaada halkaas ayaa gacanta saaraysaa wadnaaga ayaa gacanta saaraysaa gacantaada waa koronto ayaa tahay waa bogsiinaysaa gacantaada wadnaaga saaraysa waa dhegeysanaysaa saas u saaraysaa waa isdhegeysanaysa waxaa leedahay haye maxaa jiro maxaa u baahan tahay bal adiga isla sheekeyso maxaa ku danqinaayo xagee ka danqatay arin kasta ku danqiyaana meelay ka timaaday please hurdada ka kaca bil axsaanakum hurdada ka kaca waa idintuuga hurdada ka kaca we are sleeping waa hurdaynaa oo hurdo diib ayaa anagoo ku jirno soconaynaa bal hurdada ka kaca dhagaysta wadnihiina wax kastoo ku danqiyaa xaguu ka yimaaday dheh muxuu ku danqiyay dheh adiga isbogsii oo boogahaaga dhay markaas kadibna dadka ayaa bogsiin kartaa oo walaashiin ismahaan qalif cali oo aad iyo aad idinla jecel kulanta kale wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu like subscribe iyo share ka ilmaamina